dad badan oo Soomaali ah oo isugu jira siyaasiyiin, madax iyo bulshada intaba ayaa cambaareeyay hadal dhowaan ay sheegeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida, kaasi oo ahaa in magaalada Muqdisho la kala leeyahay. Siyaasiyiintan ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay leeyihiin dad gaar ah, isla markaana la doonayo in dadka kale ee magaalada yimiday ay xushmeeyaan. Haddaba siyaasiga Cali Seeko oo horey u soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in gobolka Banaadir la wada leeyahay, hadalkaasina uu yahay mid qaranimada kasoo horjeeda. Halku dhigii ah gobolka Banaadir ee Soomaalida oo dhan uu ka dhexeeyaa lama kala laha, waa la wada leeyahay, waa caasimadii Soomaaliya, cid walba xor bay u taa ahaa ayaanu rabnaa inuu meeshiisii ka socdo. Waxaanu rabnaa gobolka Banaadir la kala leeyahay, waxaanu leenahay waa qaran dumisnimo, waana waxa la yiraahdo inaan dowlad bal helin. Dadkii Soomaaliyeed oo kale irdhoobay oo maanta isku soo noqday oo isu yimid oo dowlad wada leh oo dastuur mida wada leh oo wada socda, in hadda la kala firdhiyo, qaar naga maqnaan ba raadinaynay oo aan rabnaa inay maaragtay ay yimaadaan oo ilaa haddana diidan. Marka kuwii joogay inaan u kala sheegano gobolka Banaadir martiyaad ku tihiin, ceeb bay nagu tahay. Dhinaca kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu laftarkiisa lagu eedeeyey inuu sheegay hadalka ah in Muqdisho la kala leeyahay ayaa waxay warbaahintu wax ka weydiisay hadalkaasi, waxaana uu ku jawaabay: Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed, waa hadal ay meel yar inta ka soo jareen, qayb kalena ayaga ku rakibeen, ay iyadoo sakana dhameyn social media la wareegayeen, waxaasna madaxtooyada laga soo abaabulaa. Sideedaba aflagaadadii hore iyo social media wixii nalku hayo dhan iyo kanoo hadda waxaan annaga dhihin la rabo in qadiyadeena lagu qariyaba, halkaasaa laga soo abaabulay. Annaga waxaan aaminsanaa Muqdisho inay caasimad Soomaaliyeed tahay, dadka Soomaali u dhexayso magaalo cosmopolitana dadka Soomaali dhan qaada inay tahay. Cali Seeko waxaa kaloo siyaasiyiinta ugu baaqay inaanay bulshada kala geynin. Ceeb waxaan ugu ah qof raba inuu waddankan madax ka noqdo oo ka taliyo oo berri inuu ummadda Soomaaliyeedna isu keeno, kana maaragtay gobolka Banaadirna qiimihiisa uu ka shaqeeyo la rabo inuu maanta meel kale u tilmaamaa, aad bay ceeb u tahay. Waa qaran la'aan, waa Soomaali la'aan. Hadalkaa lamida waxaa isna horey u jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, waxaana uu sheegay maalintii shalay in gobolka Banaadir ay Soomaalidu u dhan tahay. Axmed Saciid Axmed, telefishinka on cable, magaalada Muqdisho.